bismillaahi raxmaani raxiim kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu idinkaga diyaarinay xafladda soo dhoweynta islamarkaana lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk soomaaliya mudane xamse cabdi barre oo lagu qabtay magaalada copenhagen ee dalkani denmark. xafladani oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda jubbaland ee ku dhaqan dalkani denmark ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad, culmaawdiin, haween iyo dhalinyaro. dhammaan dadkii ka hadlay xafladda ayaa ra-iisul wasaaraha cusub waxay u soo jeediyeen hadallo isugu jiray duco iyo dardaaran. haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadkii ka hadlay xafladda soo dhoweynta ra-iisul wasaare xamse cabdi barre ee ka dhacday copenhagen dalkani denmark. dan baan nahay, haljoon baan wada saarannahay, waxaan u baahannahay waxna wada midaynayo qurux badan inaan caawa halkan uga hadalno. waxaa kaloo loo baahan yahay in uu gaaban yahay hadalku oo uusan qofka kaloo ka dambeeya walaalkiisa uu u reebo waktiga. taasna waan ka dardaarmaya. waxaan halkan uga yeerayaa doctor xasan xaaji barre oo aad odayaad ka taqaanaan magaaladana. soo dhawow xasan xaaji. bismillahi raxmaani raxiim. markuu horeysa waxaan jeclahay inaan wada salaamo dhammaan barwooyinka iyo mudanayaasha xafladda sida quruxda badan loo agaasimay kasoo qayb galay. intii agaasintayna waan u mahad celinaynaa. midda labaad waxaan rabaa intaanan u gelin in aan u hambaleeyo ra-iisul wasaaraha in aad horta faatixada u wada martaan, waayo wax walba waxaa lagu bilaabaa magaca alla iyo faatixada. marka qof walba faatixada horta akriyo. intaa kadib waa hadalkaa lasoo gaabiyaa la yidhi. hadal badanna waxaan u malayn umaan istaagin, keliya intii dhowrkii qodobe uu xadiday daadihiyaha barnaamijka oo ahaa in aan u hambalyayno ra-iisul wasaaraha. waxaan leenahay doctor xamse cabdi barre, waxaan kuugu hambalyaynaynaa xilka culus ee aada ummadda u qaaday, waanan kugu soo dhaweynaynaa. keliya waxaan rabnaa inaan ku xasuusino ummadda aad xilka u qaaday waa ummad daalan, dagaal ka daashay, abaar ka daashay, colaad ka daashay. taa macnaheedu waxaa weeye waxaa ka bixi kara hawshaas qof karti leh, waana ku ognahay kartideeda inaad leedahay oo aad ka bixi doonto. ilaahayna waxaan ka baryaynaa in alla uu kula garab galo hawsha iyada ah. waxaan leenahay adiga iyo inta maamulka kula haysaba waxaan u rajaynaynaa in hawl wanaagsan oo ummadda soomaali ay raalli ka noqoto, oo ummadda soomaali isu keenta, ummadda soomaali siisa muxuu ahaa nolol iyo nabadgelyo yaan ilaahay idinka baryaynaa dhammaantiin. waxaan mar labaad idin leenahay waan u hambalyaynaa mar labaad doctor xamse cabdi barre oo ra-iisul wasaarihi ah. waxaan rajaynaynaa oon ilaahay ugu baryaynaa isaga iyo dowladda uu dhisi doonaba in ay tur fiican ummadda soomaali u jeexaan, taas oo u hogaaminaysa barwaaqo, badhaadhe iyo nabadgelyo. sidaa iyo waxaan leeyahay mar labaad hambalyo hambalyo hambalyo. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. xasan xaaji barre aad iyo aad buu u mahadsan yahay. waxaa inoogu xigi doona in aad u taqaanaan oo ujeediina hore uga batayo master doctor cabdiqaadir maxamed gacal. surow waa mahadsantahay maxamuud. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. jaaliyadda reer copenhagen waa isnaqaanaa. soo dhawaada kulligiin. aad baan uga faraxsanahay inaad kasoo wada qayb gashaan, sida quruxda badan a u wada timaadeen. aad baan kugu hambalyaynaya. hambalyadaas kadib waxaan rabaa inaan hore uga socdo barnaamijka sida walaalkay saaxiibkay maxamuud uu sheegay. waxaa ka furan hambalyeyn, taageero, duco iyo dardaaran.
tan hambalyada waxaan leeyahay hambalyo waxaan la qabaa saaxiibkay xasan xaaji barre aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayna ra-iisul wasaaraha mudane xamse cabdi barre waxaan leenahay xamsow waxaa lagala soo dhexbaxay 100 qofood oo uu madaxweynuhu eegay CV-yadooda wuxuuna kugu soo doortay dadnimo aqoon karti iyo hufnaan uu kugu tuhmayo sidaa daraaddeed madaxweynaha dooqiisa waa bogaadinaynaa xagga taageerada jaaliyadda Copenhagen iyo guud ahaan Denmarkba haddii aan nahay qurba joogta waxaana looga baahanyaa inaan taageerno garab istaagno la shaqayno ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda soo dhisi doono iyo golahiisa wasiirada oo dhan garab istaagaas waxaana looga baahan yahay qof walba hiil iyo hoob uu ka geysan karo inuu dowladda Soomaaliya ugu tabaruco si oo volunteer ah oo iska wax qabsan kula shaqeeyo wixii karaankiisa loo ka qabto arrinka ducada waxaan ilaahay uga baryaynaa ra-iisul wasaaraha inuu u fududeeyo hawshan culus ee loo igmaday kuna guuleeyo kana dhiga kii Soomaali isu keeni lahaa isku tooli lahaa horena u dhaqaajin lahaa waxaa ugu dambayso qodobkii dardaaranka ra-iisul wasaaraha waxaan kula dardaarmayaa aniga gacal ahaan qof walba marka la yidhaha maxaa Soomaaliya mudnaanteeda leh ama hortelinteeda qofka meel ku dhuftaa wuxuu leeyahay amniga qof wuxuu leeyahay siyaasadda wanaagga qof wuxuu leeyahay mataqaanaa shay arrimaha dibadda qof arrimaha gudaha aniga waxaan leeyahay hal qodob oo ku celinahay waa cadaaladda Soomaalida waxay ku maamaadaa dad cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaaci marka waxaan jeclaan lahayn ra-iisul wasaaraha inuu aad u xoojiyo qodobka cadaaladda inuu cadaaladda ka shaqeeyo ummadda Soomaaliya oo cadaalad falo ummadda Soomaalida sidaas ay isugu imaan kartaa horumar ku gaari kartaa inta kale oo sheegaya oo ah xubnaha qodobada dawladdu ay aad ka hortaminta u siisay amniga iyo siyaasadda arrimaha gudaha arrimaha dibadda waxay hoos imaanaysaa cadaaladda laana markay cadaalad timaado ilaahay wuxuu siinayaa dhulkaas cadaalad ka jirto amni wuxuu siinayaa raxmad wuxuu siinayaa barwaaqo wuxuu siinayaa dadkooda inay isjeclaadaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim waxaan iloobay oo ka tegay oo aan mudnayn in laga tago howlkan quruxda badan dadkii loo soo abaabulay ka soo shaqeeyey waqtiga geliyey hantida geliyey maskaxda geliyey inaan meeshan ka sheego dadkaas ay u horeyso tariig hayme ducaad beena iyo qaadimo xaajo iyo saare xaaji xuseen dumarkii hawshaan ka soo shaqeeyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guulaystaan idin leenahay maamooyinka loogama maarmo dowladnimada iyo howlaha Soomaalida u yaala halkaa waan kasii soconaynaa oo hawsha ka wadaynaa waxaa inooga xiga nabadoon xasan caynto kusoo dhawow karto بسم الله الرحمن الرحيم ربي أيا معك إسكالي ونبوكل مدرشان قروح القدن ويشو يقولوه أي كان يشوفين وعن جانية كورنيين ومعكين يا فكرة تطبيعا وأي كريم إن صومالي لودعيو خاصة رئيس الوزراء حمزة عبد البر لودعيو in hawshaan adayga badanna in ilaahay u fududeeyo hawshaasna ilaahay uga dhawa mid bashbash iyo barwaaq ah dhibaatadana gaartay Soomaaliya waa ogtihiin waxaan raadinaynaa mas-uul isku keeni kare meel kasta joogto shanta Soomaali mas-uul isku keeni kara raadinaynaa anaka insha Allah haddii ilaahay idmo madaxweynuhuna waxa waaye waa inuu aad iyo aad uga fiirsadaan aaminsannahay Xamza waa Dr. Xamza waa ninkii isku keeni lahay Soomaaliya سان ورجيهنا كل جينا إنا ودعينا دكتور حمزة أو إلهي إنه إله هوش أصل إلهي أفضيه ماشان هوش أسقولنا ما تقولوا حوالي الدعاء رئيس الوزراء هينا عصب يودولد عصب مد نقطة صوماليا مد بش يبرواقو جالسيدو جيس اسكنا كانتو وحنا على هذا كم دحوينها نوارجيهنا صوماليا هشيسة دوننا له هشيسة واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا
intaas aayadaas qur-aankana waxaa waaye inaan kulligan xiriga isku qabsanno oo isla wada jirno oo isku duceyno mar labaad xamse cabdi barre ra-iisul wasaaraheenna waxaan ilaahay uga baryaynaa in ilaahay u fududeeyo hawshaas culus kulligiinna waa inaan u duceyno waa mudan tahay odayaasha waxaa waaye kasoo qayb galay gabdhaha kasoo qayb galay intii soo abaabushay hoolka quruxda badanna isku kaya keentay aad iyo aaday u mahadsan yihiin magacyadooda kulligood aqaan waa sheegi lahay laakiin ma aqaane laakiin aniga waxaan leeyahay reer jubbaland aan leeyahay reer jubbaland aad iyo aaday u mahadsan yihiin sida hawsha ay usoo qabteen assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sheekh xasan cayte aad iyo aad baa u mahadsan tahay waxaa ku xiga oo mikrofoonkana markaan aan siinayaa mahad axmed mahad kiluur soo dhow السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي بقى مهد ما أنت تسكله نوسور قليي أنه عاصمة قبله وقروح أنت عن إلهي نسي إلى نقربتي كل كان قيمة بدن شرفت بدن سقولي مع الله الله أسمع ما هذا تسكله وهكذا ما هذا تسكله ولا عليه قيمة بدن شرفت بدن laga xusay halkan loo diyaariyay gobashan qiimiga badan ayagana mahad bay leeyihiin waana u hambalyeynayna intaa markaan ka gudbo waxaanu isugu nimid galabta waa hambalyo waxaanu la qaybsanaynaa qaranka Soomaaliyeed meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed joogto hambalyo aanu la wadaagno waanu galabta isugu nimid waxaanu u hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya hogaaminta qaranka waxaan kaloo u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xamse cabdi barre asagana halkan waa uga hambalyeynayaa labada madaxweynaha iyo prime ministerka labadaba ilaahaygii makhluuq ahaa baa noo doortay waamiyey inay mas-uuliyiin noo noqdaan annagana waxaa nala amray inaanu noqono dad mudeeca oo taageera oo garab istaaga Soomaali haddaanu nahay meel kastoo aanu joogno kollay shakhsiyan marka aanu nidhaahno dalka yaga waxa ay aad leedahay adigu weeye waxaad ka hadlaysa dowladda yadaad haddana leedahay lahaanshaa meeshaa soo gelaysa madaxweynaha iyagaa imaanaysa inuu madaxweynahaagii yahay oo lahaanshaha halkaa soo gelaysa xukuumaddaadii baa soo gelaysa haddii lahaanshaha intaas leeg aad og tahay inaad leedahay adigu oo meel kaloo aad leedahay aysan jirinin waxaad ku khasban tahay inaad ilaalisid lixajeclada kaa haysana aad ku garab istaagtid dowladdaada iyo qarankaaga waa u ducaynaynaa mas-uuliyaddaas iyo culayskaas loo igmaday iyo xaaladda dalka ka jirto horey looga hadlay oo rag badan oo iga horreeya ka hadleen rabbi ha kugu asturo hana kugu xifdiyo mas-uuliyaddaas mid noo kaaba oo dhammaystirana ilaahay ha kaa dhigo waxaan kaloo halkan dardaaran uga jeedinayaa una hambalyeynahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo markii la hor keenay prime minister xamse cabdi barre si aqlabiyad ah intaan ka warhayno oo boqolkiiba boqol ah oo cod diidma ah uusan jirinin inay ku ansixiyeen hambalyaanu idin leenahay baarlamaanka waxaan kaloo halkan kala dardaarmayaa mar labaad baarlamaanka waxaa soo socota xukuumad ay soo dhisi doonaan prime ministerku uu soo keeni doono baarlamaanka sidii aqlabiyadda ahayd ood baarlamaanka aad u ansixiseen prime ministerka inaad golaha wasiirada oo baahi weyn loo qabo oo hay-addii fulinta ahayd oo dalkan inay u shaqaysa la sugaayo inaynan fududaysaan baan ayadana idinka codsanaynaa si qaranka iyagu hay-adihiisu hay-ada iskaabay oo dhammaystiran ay u noqdaan guud ahaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ay isugu timid halkan hambalyaan idin leeyahay gabdhaha qiimiga badan hambalyaan leeyahay odayaasha hambalyaan leeyahay meel kastoo ay ummadda Soomaaliyeed joogtana ilaahay dalka iyana ha badbaadiyo ummadda iyadana ummad badbaada ilaahay ha ka dhigo aad iyo aad baa idin salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mahad kilwe aad iyo aad buu u mahadsan yahay waxaa nala jooga marti generaal jeeni qaar sheekh cumar oo ah generaal ciidamada danab ah
inkastuusan hadda shaqayn raggii Soomaaliya shabaabka kala dagaalamay baan markana siinayaa mikrofoonka kusoo dhawow. dadka waxaan filayaa magacyada lama xusi kara salaantaan adeeda dhammaantood waxay la mid tahay dhanka ciidamada waa mid kaliya qof kasta ku qancaya waqtigana waa soo yaraysa waxaad tiri waqtigood la soo kobay aniga marka maadaama aan afka Muqdisho ku hadlayo iyo ummadda Soomaaliyeed reer maxaan Copenhagen baa waqtiga lagu yaray aniga waqtiga la badinayaa filayaa idinka ilaahay waa mahadsantiin horta ra'iisul wasaarahana waa taageeraynaa waana ku mahadsantiin sida aad ugu dadaasheen ama garab istaaga u muujiseen ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo dhanba aniga waxaan leeyahay laba waxyaalood oo yaryar baan horta ra'iisul wasaaraha marka koobaad baan ka hormaraya leeyahay waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha waxaa laga xushay dad tira badan oo Soomaaliyeed oo kulligood ra'iisul wasaare raadinayay ninbaa hadda ka hor waxaa laga qaaday wasaarad hubaysan oo wasaaradaha amniga ama gaashaandhigga ama warka waxaa loo bedelay wasaaradda warfaafinta marka dadkiisuu la tashaday beelihiis wuxuu inay wasaaradda warfaafinta inama anfacdee aan iska casilo xilkan niman af mishaarana marka waxay ku yaraan oo kursigiisa raadinay inuu iska casili wasaaraddan warfaafinta inama cuntanto innaga beel hubaysan baan nahay wasaarad hubaysan aan la ka qaaday 25 sano dalku burburay wasaarad hubaysan aan joognay wasaaradda naga daa marka saxaafaddu u yeertay saxaafadda markuu yeeray wiilkii dhexdhexaadinaya iyagii saxaafadda waxa ku yiri wasiir saxaafadda banaanka ku taagan nin aqli badan buu ahaa wuu fakaray marka wuxuu yiri maanta wasiir baa lagu leeyahay berri waxba lagu dhahayo Soomaa wiilkii wuu hoos u laadlay wuxuu ku yiri saaxiibow banaanka dabayl baa ka dhacday wasiir maxaan ku raadey marka saxaafadda iga qanci anigu wasaaraddeeda aan ku qanacsanahay dadkan aan madaxweyne iga doortay wasaaraddeeda aan hubaysnayn baan rabaa marka ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay madaxweyne qaran baa ku soo doortay wuxuuna kaala soo dhex baxay dad aad u tiro badan wax yar oo khilaaf oo labadiina inay dhex maraan waxay burburinayaan wax kasta oo Soomaali leedahay marka waxay ku dadaashaa sidii aad uga gudbi lahayd caqabadii ra'iisul wasaarayaashii hore oo dhan iyo madaxweynayaashii soo kala tishay booskaas ku dadaal intaas waxaan uga baxayaa ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay reer Copenhagen waa mahadsantihiin dhammaantiin rag iyo dumar waxaan ku raadayay meeshaana la joogaa waxaa la yiri ra'iisul wasaaraha waa la taageeray runtii horta waxaan fariinta kale marinay waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha wuxuu soo dhisayaa xukuumad halkaana waxaa muuqda 70% dadka xafladiisa Copenhagen ka dhacaysa inay dumar yihiin waxaan rajaynayaa 25 ama 40 golihiisa wasiirada inay soo noqdaan dumar maalin dhow dumarku qaybtooda helaan maalin dhow ra'iisul wasaaruhu wuxuu la shiray agaasimayaasha guud oo uu ilal kulligood aan hal gabar ku jirin marka waxaan ku rajaynayaa ama aan ka filaynaa ra'iisul wasaaraha inay ka soo muuqan doonaan wasaaradaha u dhisayo agaasimayaal gabdha ah ama maxaan ku waliba wasaaradaha waaweyn maamula marka intaas waxaan uga gudbayaa talada aan siinayo waxaan leeyahay raggiinaan taageeraya ra'iisul wasaaraha oo taageerada muujinaya in abwaana wuxuu yiri hadda ka hor intaana ku soo qoray xogaa yiri marka ilaa anagu waqti baan haystay reer Muqdisho ahay wuxuu yiri maxaan kowda goor dhexe kacay intaan eri ka doonayay meel baran maxaan yeysan ka dhicin kayla dhabarliya kabajaayo walamsaday nafta ira ku sii hay yani bakaylayaal iyo waxbu sii la dayaan wax aan maxaan kara baala maxaan kaabul heegana ka qabsaday rugtiisii maxaan koona gaariya ka nacsaday nin ifoon kursi doonay inaan helo kuman kaara dilo wada kumayaal kaxeeyo kun kaloo ka caawiya kililkii shanaad iyo gobolada ka kala yimid kursiguna ma horo dhiig buyo marka waxaa kuu cad meeshaas qofka kursiga raadinaya inuu caqabado badan soo maray kursiga markuu helo kursiguna inuu laftiisu u baahan yahay rag u dhiig baxa iyo dumar marka abwaan kalena wuxuu yiri oo Soomaalida goobaabinayay gobonimada waa geed ku baxa dhiiga geesiga waxaa la idinka rabaa marka raggiinaan iyo gabdhihiinaan inaad wadankii tagtaan tiraahdaa waxaan ka nimid Copenhagen waxaan ka nimid wadan nabad ah waxaan ka nimid Denmark oo aanu maxaan ku raadayay nolol iyo wanaag iyo sharaf ka haysanay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne waxaan meesha u nimid taageeradiina waxaan ku raadayay malakumood meel kasta waa joogaa marka dalkeenii baa u baahan dadkan caqliga leh oo wax bartay oo 20 iyo dhowrka sano ilaa 30 sano ka soo maqnaa inaad dhalinyarada ku guubamaysan inay noqdaan oo wadankii maxaan ku raadayay lagu laabto lana dhiso dib u dhiska dalka laga qayb qaato waxaan rabaa inaan idinka siiyo warbixin kooban wadankii wuxuu marayaa meel 100% aad u wanaagsan waxaan soo maray iyada oo gaari korkiisa dawladda dhan saaran tahay wasiir hadday tahay xildhibaan hadduu yahay agaasima hadduu yahay oo taar lagu hadlo aan telefoon jirin waxba jirin mushaar uusan jirin ciidamadu aysan hab iyo maamul iyo nidaam iyo isbitaal midna lahayn marka askarigu naga dhaawacmo inta faamilkiisu qaato
soo daaweeyaan soo kabaan soo baxnaaniyaan soo baantaan noo soo celiyaan weliba haddana mar labaad dhaawacmo sidoo kale haddana naloo ku soo celiyo marka saddexaadna oo dhinto oo aan laga qayb qaadanin oo tacsi iyo waxba loo dirin oo aan xataa la oran karin ama la gaarsiin karin oo laga yaabo inaanba loo sheegin oo ay dhowr sano kadib ay yidhahaan qof hebel la yidhahda ciidamada waarna ka qortay ma haysaan marka faamiladii noocaas ahaa hadda waxay gaareen inay maxaan ku rahaa soo diraan wiilashii yaryara oo maxaan ku rahdaa dhallinyarada ahaa iyo gabdhihii aqoon-yahanada ah oo ciidamada kusoo biira marka dhallinyaradan waddanka joogta iyo gabdhahaba inay ciidamada kusoo dartaan amniga dalkana laga wada shaqeeyaa loo baahan yahay ra-iisul wasaarahana waa ku mahadsantihiin taageeradiisa waxaana rabnaa haddii allah awoodda la ogolaado salaana waa idinka gaarsiin doonaa in reer Denmark maxaan ku rahaa Copenhagen iyo Aarhus labadaba waa laga taageeray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba inaad sidaa u tagtaan meesha anigana haddaan muqdisho tago insha allah waxaa noqon doonaa qof muddo idinla soo qaatay oo wixii xooga iyo tala ah waynu wada raadin doonaa waxaa laga yaabaa xukulaha xukuumadda waa lagu dhawaaqi doonaa wasiirre inay maanta meesha fadhiyaan aan weli warqadooda lasoo tuurin waa mahadsantihiin jeeni qaar aad iyo aad buu mahadsan yahay informationka waddanka laga siiyey iyo moral supportiga oo wasiirnimada ha calaminteeyaan odayaashii ay rajada uga jirta wasiirnimada xafladani oo ahayd